waxaan wax ka taaban doonaa hadduu alla yidhaahdo xanuunka ama cudurka ama xumaanta zinada la yidhaahdo. zino waa shay fool xun. zinada waxaa xumaan ugu filan inuu ilaahay uu ku tilmaamay bilfuxsh. xumaan buu ilaahay ku tilmaamay. ilaahay waxa uu leeyahay walaa taqrabu الzina inahu kana faaxishatan wasaaa sabiila. ilaahay waxa uu yidhi walaa taqrabu, ha u dhowaanina zinada, ha u dhowaanina. maxaa yeelay zinadu buu ilaahay leeyahay innahu kaana faaxisha, waa wax xun ayuu ilaahay yidhi. waa wax xun, ha u dhowaanina buu ilaahay yidhi. ha u dhowaanina, ha samayn laguma odhan, ha u dhowaan baa lagu yidhi. ha ag marin, ha ku ag warwareegin baa lagu leeyahay. ha ag marin, ha ku ag warwareegin, ka fogow zinada. ilaahay waxa uu rabaa inuu ilaaliyo cirdigeenna, sharafteenna, inayna abtirsiinta dadku ayna isku darsamin. ilaahay waxa uu doonayaa mujtamacan inuu dhowrsoonaado, inuu daahir noqdo oo nadiif uu noqdo, cudur iyo wax walba inuu ka badbaado ilaahay doonayaa. ilaahay waxa uu yidhi war shayga zinada la leeyahay waa shay qadira, waa shay xun, waa wasakh, waa cudur, waa xishooddarri, waa shay laga yeeqyeeqsado, waa xayawaannimo. zinadu buu ilaahay leeyahay. xataa xayawaanka qaarkii zinada way nacaan. waxa uu sheegayaa uu soo saaray imaam bukhaari saxiixiisa can camr ibnu maymuun baa waxa uu yidhi wakhtigii jaahiliyadda aan ku jirnay qabla alislaam, islaamka ka hor, ayaan waxaan arkay buu yidhi daanyeer ayaa ka zinaystay daanyeerad. hab yaku ay garanayaan daanyeeradu ayay isu guursadaan. waxa uu yidhi daanyeer ayaa ka zinaystay daanyeerad. waxaa isku yimid daanyeeradii oo dhan baa isugu yimid. dhagax bay ku dileen labadii daanyeer ilaa ay ka dhinteen. xataa xayawaanka qaarkii sidaasuu u nacay. ibnulqayim waxa uu leeyahay fa haaulaa'i alquruud aqaamuu xadd allahi xiina catalahu banu aadam. ina nebi aadam xadkii ilaahay markii uu iska diiday inuu tadbiiqiyo, xataa xayawaanadii ayaa tadbiiqiyey. ikhwaani, zinadu dadka ay ku faafto waa astaamo lagu garanayo ummad markay sii baaba'ayso, ay sii tegayso, ay cudurrada ku faafayaan, ee ummaddaasi ay la jirid goynayo. waxaa ku faafa zinada ayaa ku faafay. nebigeena muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi idaa dahara الzina wاlriba fii qowmin faqad axalluu bianfusihim cadaab allah. dadii marka ay soo muujistaan buu nebigu yidhi, zinada ay muujistaan, dhexdooda ay zinadu ay ku faafto iyo ribadu, waxa ay xalaalsadeen inuu ku soo dego cadaabkii ilaahay. cadaabkii ilaahay ayaa ku soo degaya. zinadu marka ay ummad ku faafto, waxaad arki dhallinyartii ood hore u guursanayn ayaad arki. xaaraan buu meel walba ayaa jira. waxaad arki mujtamacii oo fasaadaya ayaad arki. waxaa ummadda ku badani raggii iyo dumarkii oo isfuraya. waxaa yaraanaya is-aaminkii, kalsoonidii ayaa lumaysa. waxaa fara badanaya awlaaddii zinada ku dhalatay ayaa fara badanaya. waxaa yaraanaya tarankii ayaa yaraanaya, dadka fiifiican. waxaa ku fara badanaya ummaddaasi cuduro ayaa ku fara badanaya. cuduro. nebigu waxa uu yidhi